bism llahi aman aim wlaa wam al aa muri ayidina mamedi ali mamedi sabiwa rutii arad weynba tahay ina ayb galo hirkii daha wabarasho oo halkan ay maanta lagu gudoomia wasiirkii wasaaradda wabarahada waaan aad yo aad gu hambalyanaya horta runtii jamaadaha dalka oo in badan wasaaradda hawha ay wadawadeen anagana arad guud bay nooto ardaydii dayatahdn soo saakusoo taabna wa soo bartay imtiaanki kasoo aadnae habeena maali aa seeanan inay dhaqaale uga baaqdaan warwarki hayey w k runtii ka baay aad baan hadda kodilah skal qaranka gaar ahaan wasaaradawabaraada intaa marka laga tago waaaseegay jaamaadausheegayaa in horta si guud ahaanba jaamacaadaha ardayda ay qaadanay inuu nodo arday shahaadadiisu sasan tahay oo soo martay wasaaradawabaraadaoo lasoo ii ila waaakurao weynahay ardaydaa halkaa imika lagaga dhawaaqo agaasimaha guud taliinta sare amed muraad ku dhawaaqay waa lasoo skreen garaynayaa arday walba jaamacad way aq uleeyihiin inay iska hubiyaan ardaygaana shahaadadiisa ka shakiyaan toos bay xafiiska imtiaanaadka ula soo xiiii doonaan si guudna kolleyba waxaan jaamacadaha runtii uga codsanana iyadoo markhaati uga dhigayo wasiirka iyo agaasimaha tacliinta saraba markaan runta sheego n jaamacadaha la kaftabo a hadyeeeer wasiiryo agaasimo guud nagu soo baxda arday shahaadadii jaamacadda sidata annagana naga rabta onforki l yani shahaadadii oorsiiya marka jaamacada o dhanna maaharuntii waa jaamacadaa qaar bal jaamacad waliba dib ha iskugu noqoto ardayda fadhida shahaadadihiima wada haysata waaji hesiis horen isku ogen ardayda saddexda san ah inaa jamacaadakhabahbaakuheiia rt ada sade sanada miawaa aidfasadaygaran maayo balatna wahain arday dugsi sade sana aa la qaadan ilmaa caruurteena haan u danayno oan u talino hadday noqoto aynu ku tartanno warqadda oo shahaadaddu warqad illi waa warqade uu warqadda ninka sitaa mara yahay ceeb bay inagu tahay gebigeenaba akhrana ilahay u ina weydiinaya oo khiyaamay noqonaysaa ar ardayga aynu qaadanayna ilaahay baan idinku dhaarshay ardayg aynu qaadanana ha noqdo arday shahaada saxa sita oo aqoon leh